السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودياشا ku xiran kanaalka Dooreysatiya kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta aan uga hadli doono inkastoo huruuda lagu tiriyo geedaha ugu caansan ee dhanka daaweynta iyo ka hortagga cudurro aad u badan maanta dadka ay ka caawinayaan dhanka kale shaaha huruudda waxaa laga helaa waxtar caafimaad halkani waxaan kusoo gudbin doonaa faa'iidooyinka caafimaad uu u leeyahay waxtarka shaaha huruudda leh fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena subscribe kambaleelka furo share comment share waad mahadsantihiin asxaabteedan jecel ugu horeyntii shaaha huruudda lagu darsado waxa uu hoos u dhigaa dhiigga dufanta iyo kolestaroolka sidaa daraadeeda wuxuu qofka isticmaalo uu ka badbaadayaa alla ayaa wax badbaadiyay wadna xanuunka sida daraasadaha iyo warbixinada lagu soo qoray shaaha huruudda lagu darsado wuxuu hoos u dhigaa dhiig karka waayo wuxuu firfircooni siiyaa hormoonada ku shaqo leh dhiig karka ama macaanka huruuddu waxa ay daawo u tahay xiiqdheerta walwalka iyo walbahaarka waxaa kaloo shaaha huruudda leh kor ay u qaadaa difaaca jirka sababtoo ah huruuddu waxa ay xaqiijisaa isla markaana sare ay u qaadaa shaqada difaaca jirka iyadoo la dagaalamaysa sumaha caabuqyada fangaska iyo bakteeriyada dhanka kale dadka shaaha huruudda la isticmaalo waxay ka badbaadayaan alla ayaa wax badbaadiyay cudurrada xasuus lumista ah ama ilowshaha sidaa daraadeeda waa inaad tadas ku aragto inaad xasuustaada iloweysid waana isticmaashaa shaaha huruudda leh